madaxweynaha puntland sayid cabdilaahi deniya ayaa markii ugu horreysay isku bedel iyo halka qaadis ku sameeyey qaar ka mid ah xukuumaddiisa kadib saddex sano uu madaxweyne ka ahaa puntland. madaxweyne deniya ayaa wasiirada uu xilka ka qaaday waxaa ka mid ah wasiirkii wasaaradda maaliyadda puntland xasan shiir abgal oo ka mid ahaa wasiirada ugu awoodda badan islamarkaana loogu yeeri jiray mulkiilaha dowladda. wasiir xasan shiir ayaa ka mid ahaa kooxdii lagu magacaabi jiray aranjaan oo sida la aaminsan yahay soo dhistay madaxweyne deni, balse wixii ka dambeeyey doorashadii uu ku soo guuldaraystay deni ee ka dhacday dowladda federaalk ee soomaaliya waxaa jiray khilaaf soo kala dhexgalay, ugu dambeynna ay ku kala xarig furteen. madaxweyne deni ayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda puntland u bedelay wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyadda puntland. sidoo kale deni ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha puntland u magacaabay wasiirka hore wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ee xukuumaddii farmaajo cabdi faarax siciid tuxa. digraadta kasoo baxday xafiiska madaxtooyada puntland ayaa lagu yiri sida tan: madaxweynaha puntland ayaa magacaabay xubno ka mid ah golaha wasiirada garowe 23 December 2022. madaxweynaha puntland sayid cabdilaahi deni ayaa soo saaray heer madaxweyne LR 19 kuna taariikhaysan 23 December 2022 magacaabid wasiiro ka tirsan golaha xukuumadda puntland. madaxweynaha dowladda puntland markuu arkay dastuurka dowladda puntland qodobkiisa 80-aad farqadiisa 5-aad markuu arkay aqoontooda iyo kartidooda iyo waayo aragnimadooda shaqo markuu tixgeliyey baahida loo qabo dhammaystirka xukuumadda puntland markuu garowsaday shaqada baaxadda weyn ee shacabka puntland ka sugaya xukuumadda markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka puntland wuxuu xiri biyo isku bedel. maxamed cabdiraxmaan dhabancad waxaa loo bedelay wasiirka wasaaradda maaliyadda puntland. labo waxaa cabdi faarax siciid tuxa loo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyadda puntland. saddex waxaa maxamed siciid maxamed furoole loo magacaabay wasiirka wasaaradda qorsheynta horumarinta iyo dhaqaalaha iskaashiga puntland. afar waxaa maxamed cabdiwahaab axmed loo magacaabay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta. shan waxaa cabdirasaaq cumar ismaaciil sheikh adduunyo loo magacaabay wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda. sidoo kale madaxweynaha puntland ayaa digreeto uu soo saaray waxa uu ku magacaabay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka puntland, waxaana loo magacaabay jamaal carab oo ahaa wasiirkii laga qaaday wasaaradda qorsheynta iskaashiga iyo xiriirka caalamiga ee puntland. madaxweyne deni ayaa sidoo kale la filayaa inuu xilka qaadis ku sameeyo qaar ka mid ah agaasimiyaasha guud ee wasaaradaha puntland. cabdiqani axmed maxamed, fantastic telefishinka saab.